Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Advanidi salami wa alaihi wa qaliga. A kukuran channel came a lovely. Melkasta dunida kachokan, mantrahan jim haya. Mask, madaha, yo, wachiga. Halka halhabo kuna kukastai sadar kaisan. Wahan kudaraya halka do o malaba. Ya habado kuna kukastai sifi ana nukastai. Ya. Maanta malabka waxaan ku darayaa qaadada labaadna waata laba qaado oo malaba malabada maraba maanta madaxayna mariyo macaan macaan buu madax dareemayaa waxaan kaloo ku darsaday halka aan ku shubtay castor oil hal qaado oo castor oil ah iyo waxaan ku darayaa oo kale hal qaado oo coconut oil ah labadii saliidood waa u jeedaan waxaan kaloo ku darayaa intaas inta markaan sidix kaliyo waxaan ku darayaa nafaqada madaxa hadii jeer nafaqooyinka madaxa conditionerka aad haysataan ee biyaha idin yaala ma fi mushkila middaad haysatid baad ku darsanaysaa yaa aniga taan haysto waan ku darayaa waxaan rabaa sababtaan ugu darayaa waxa weeyaan waxaan rabaa inay biyahaas madaxa way kaa dardareeraysaa daad marsid yaa laakiin nafaqada marka aad ku dartid xoogaa way adkaanaysaa yaa I like the Makonisa and inshallah nafaqada yar wa qaybta madaxa hadii jeertima chachabka iyo timaha siibma inshallah waana idin bixi doonaan timihiinu hadda daa'intaan oo laazim mad mar walba marsataan hadda hal qaado oo nafaqadaas aan anigu haystaa waliba maaha waliba tii qaaliga ahayd waa tukaamada iska tacale iska raqiiska ya hal qaadan ku darsaday hal qaado ayaan ku darsaday waad u jeedaan ay nafaqada madaxa aad haysataan ee timaha maaragta shambooga ka bacda aad ku maydhataan ee tukaamada taalla aad ku daraysaan wax dhibaata amaalahan waayo nafaqada kale malabka timaha aad buu u bixiyaa madaxana aad buu ugu fiican yahay iyo labada saliidood castor oil maasha allah qaybta bixitaanka ka mid tahay yaa jibeedkana timaha waa la yaqaanaa nafaqada iyo brotiinku siiya waa idinkaa ujeeda suu adkaatay waad u jeedaan habayg bay noqotay kolba say timahaaga u dheeryihiin u badso yaa timahaaga hadday dheeryihiin nafaqada laba qaadood ka dhiganaysaa baadka xabad baa kugu filan ha ka badsanin xabad baa kugu filan laakiin waxyaabaha kale saliidaha iyo nafaqada iyo waxaas xoogaa ku kordhi yaa imika nafaqada madaxa waa diyaar yaa waa qaybtii isqurxinta yaa haddaan la iska shaqayn halka marka beedkii markii in yar bad halkaa kaga ku shubtay beedkii aan ku darsaday madaxa ku samaystay qaybta cadaankan in yar halkaa ku shubtay waxaan ku darayaa hal qaado oo malaba